garoomada diyaaradda shirkadaha private-ka ah dhammaantood halafaraya iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda kusoo shaqeeyaan. Intaasi waa go-aamada COVID-19. Waxaanu rajayn doonaa in loo hoggaansamo laba usbuuc. Insha allah waxaan rajaynaynaa laba usbuuc kadib wax badan inoo fududaan doonaan, inagana fududaan doonaan, xanuunkuna sidii dabaysha uu ina dhaafi doono ilaa ina intaa kadib waxaan u gudbayaa qodobka labaad si aan u soo koobo oo su-aaluhu inoogu fududaan. Qodobka labaad waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha kala duwan ee federaalka in laysugu yimaado shir 22-ka bisha Maarso oo ku beeganaysay. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyoni Center, xarunta Afisyoni oo ay leeyihiin ciidamada dalka Soomaaliya. Xarunta Afisyoni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku hawlan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajanda noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aad uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirin. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ama doorasho diidka ahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabada aynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeedii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisa ay wada dhisan yihiin. Dastuuriga ahaa intaynoo dhimanna oo inoo dhammaystirin doona. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo, sida ugu dhaqsaa badan 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen, 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhimana dhamaystiran. Guddida farsamada aniga guddoomiyuhu ahaa, waxaanu soo qorsheynay ujeedaha shirka. Waxaanu socon doonaa laba maalmood, isniinta iyo talaadada. Labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalka la doorasho waadi lahaa oo wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyadiisii iyo madax bannaanidiisii ay meel fiican u hayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wareeba meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaalay, badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho wada. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ma lagu shiro, waxaa diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaanu nimo. Doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo shirkayga jaray kiiskii heyke. Waa taqaanin kiis maxkamad ku jira, lagama hadlo sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna laba qof kama wada xusuuso, kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa sharci warqad ka soo baxday dowladda aan jaarka nahay deriska heyke. Warqaddu runtii waxay ahayd warqad aan ka turjumaynin ilbaxnimada dowladda. Kiiska la ysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa ismaay lahayd. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayay iyo sida ay uga qaabatay
maxkamada uga baaqatay dowladda Kenya nin odayaa oo weynaaday oo cimriyey ayaa wuxuu arkay nin dhalinyaraah oo tacab ku jiro meer falayo marka gabar qurux badan oo naag u doonan tahay marka wuxuu rabay inuu gabadha ka qaado oo weli ma guursado oo gabadh buu rabay inuu ka qaado marka si uu isu muujiyo in dhaqaalada haysta yahay nin indhabeel baa la odhan jiray indhoo lagu ahaa indhihiisuna fiiqan yihiin gamuun buu geed ku soo taagay ama fallaab geedkii ku soo taagay ayuu wuxuu ku yidhi gabadhiisu isaga dhaadhiciyoon inuu khatara yahay geedkaas waxaa duntiisa ku taagan ma gamuun ku jabay baa ma fallaab ku galan baa ma atoor gadoodaa geesii mid kaga tegay bal geedka waxa ku yaala sheeg dadkii waa isugu yimaadeen geedka halkaa ku yaala yaa garanaya waxa ku yaala isagaa ku soo muday buurta dabadeedna ina keena buu yihi ku tusayaa inuu in khatara yahay oo dafiiqa wax kasta arkay intii ay sii socdeen baa sabintu ka soo maqnaa hal geel ah baa geedkii iyo dadka dhexdoodii fadhiisatay gabgabtiiyo iswaalkii wuxuu guudka kaga dhacay hal fadhida gelgelisha oo ka sokaysa geedka geedka sokadiisii hal weyn oo fadhida iyo dusha kaga dhacay ninkii lahaa gamuun geed ku yaallaan arka horta qoladii kenya intaan maxkamadiiba la gaarin waxay ku dhex dhacday jidka dhexdiisa way tegi waayeen maxkamadii hadallo meelqaafa way ku tuureen inagu maxkamadda waa taageersannahay go-aankeedana waa taageersannahay wixii ka soo sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay warqadoodii shalay baa wada aqrideen qodobka saddexaad waxay dhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaad u banaanka ku heshay ay soomaaliya aqbashay soomaaliya ma aqbalin 2009 golaha shacabku iyo neera masri aqlabiyad bay ku diideen MOU-gii aqlabiyad bay ku diideen heshiiska sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda kenya soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ay leeyihiin maxkamadda ma tixgelin marka noo eego qodobkooda sa waxay nagu tilmaameen expansionist dad raba inay kenya qabsadaan midna dad raba inay weeraraan midna waxaanu nahay dowlad nabadeed dal nabadeed dal jecel garsnabeed laakiin haddaanaan intaa jeclayn maxkamad oo maanaa peacefully and according with justice in cadaalad iyo qaynuun lagu kala tago oo anigeyda ku lahaa ilbaxnimada waxay ku jirtaa sharciga oo lagu kala waxay yidhahdeen annagu diyaar mana warqadooda saasaa ku qornay annagoo diyaar ahayn baa nala gaaday qodobku 14 2011 hadda marayno lix sannadood waxaa lagu diyaarin waayey ma aqaan waxa lagu diyaarinaya 6 years haddaad ku diyaar garoo waxaas oo dhan waxaanu arkaynaa dad aan cadaalad qabin laakiin anagu cadaalad baan rabnaa derisno wanaag baan rabnaa nabad baan rabnaa waxaan rabnaa in lagu kala baxo sharciga waxaananu ka warsugaynaa maxkamadda cadaaladda adduunka iyo go-aankeeda waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaam hambalyo iyo mahadnaq tiimkii difaacayay baddeenna ee joogay heeg ee hogaaminaya ra-iisul wasaare maxkamadda maalik guuleed looyaradiis iyo xubnihii dowladda ka socday ee ka qayb galay ee aan nasan habeen iyo maalin ee soo jeeday ee u soo jeeday baxsashada xuquuqda soomaali aad iyo aad ba umahadsantihin su-aalo aad baad umahadsan tahay waa abduqaadir oo kv way laba su-aal baan arinta doorashada gaar ahaan madaxweyne farmaajo khalac suumaad uu dira laakiin batiishana horana nooca suumaadayaasha ka qayb galay shirka haanlay joogeen yaa loo diray suumaadan macnaheedu maxay ahayd dadku way fahmi waayeen arrinta labaad oo guddiga shirkaweynada gudoomiyan u ahay waxaan ogeyn in ra-iisul wasaare xuddi u ahaa baydhan kusoo shireen warmeed soo gasha guddigaas xaggeesa lagu soo daray waa arrin fiican madaxweynuhu uu diray waxaan u malaynaya shan way yar tahay shan casuumadood si xal loo gaaro si aan doorasho u qabsanno si dalkani hore ugu socdo shan buu dirayaa madaxweynuhu 10 buu dirayaa 20 buu dirayaa shacabka soomaaliyeed oo dhamina waxay makhaati ka yihiin in madaxweynuhu doorasho qabto laakiin isbahaysiga
دور شديد كو أي لوحة هيان وعاني دور شرفي وطرطر ربي وحلال ربي وحكلو عجيبة استديدية دا دور شرفي مامولا بالحويلو دور شرفي مامولا بود لان اللي وانا دا كسوا بحيا بالحويل محال عبد الله فرماتشو بود دور كويا لك اللي وانا دا كسوا بحيا شو بالله مصر اللي وانا دا تدواتن يا تدوات اللي وانا كسوا بحيا كونفرنك البيت وحلو واحد دور الفدر عالكا iyey madaxweynaha ka galay bixiya istaydiyada iyo madaxdoodu iyaga ka masuula amniga iyaga ka masuula doorashada iyaga ka masuula in gudida doorashada ta iyaga iyaga magacaabay manna kan sababta laakiin waxay inaga ku inta ka doorashada gudida in waxa gudoomiyihii gudida salaax oo jaamac sirta dastuurka ayaa ku maqan safar caafimaad oo dalka turkiga marka saas ku soo galay maadaama xagga federaalka wasiir magacaygu waa maxamed yaxye jiino waxaan ka socdaa warbaahinta nation dawladda sidaan ognahay go'aano isdaba joog ayaa ka soo baxaya waxa ugu dambeeyay maamulka gobolka banaadir oo dadka u sheegay in lacag $100 laga qaadanayo hadii aysan xiran face mask hadda waan nala hadlaysana waxay noo sheegtay in digniinadaasi wali ay sii soconayaan inkastoo tan gobolka banaadir aysan dhaqan gelin wasiir marka hadda waxaan aragnaa adiga ku dhaada inaadan hadda face mask xirneen sidoo kale aadan gloveskii aan soo muuqan marka sidee dadku madax badan ayaa jira hadda xitaa aan kula hadlayna waxaa jooga dad aan halkan goobtan ku xirneen sidee marka dadku u qaadanayaan madaxdu u qaadanayaan haddii aysan iyagu bilaabeyn horta halkan khaladaad ku noqotay waxaynu daawanayo malaayiin qof inaan mask tagay waa rag arkaysay laakiin codkaan bixin codkaan wuxuu noqdaa markaad maas xiranahay cod kaagima la taagin therefore inaan hadda labadii mitirna waa inoo dhexaysa aad ba ugaadsantiin jignaantaadana waad ku mahadsan tahay waana dadaalaynaa waa runtii go-aamo kasta oo soo baxa maamahatan yaani aa jirto tiraahdaa go-aanka iyo fulintiisa waxa u dhexaysa badweynta badweyntaasaan ku dabaalanaynaa runtii fulinaynaa بدوي كاسن كل حسنا هنا وحربنا ستة كوب بدانات ستة كوب بدانات إن قف كستا ونبات قلا وبي لكل فجادو لا لا أفك لا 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 أفسارك لا لا تحدرو كعمها اللي بده يروح عمل قصة ينا ضعف ده ده كواوين يقولي أي نوتش وغنا أوكي مدر وزير وحن ربع هذا سؤالنا كويديو طلبي تمن كبشان حكوا كاحلي قالوا ترى قال إسكولات برشلا غبا وحبرشين لخروج haddana sidaan hadda maqlayno muddo kale lagu daray hadda aan ka maqlay marka imtixaanaadkii finalka iskuulaadka jaamacadihii xilligii imtixaanaadkii la geli lahaana way soo dhaeen sidee ku suurtageli kartaa marka fasaxaas inay qaataan arrinta dareenka lagu dhalisa hadda idiin sheegay waxa weeye waxaan ku talagalayna iskuullada weliba oo foorka iyo eidka inaan hawshooda in gaara ku eegno sababtay sanadkii hore weydin joogaa gobolka banaadir siday u saamaysay ardaydii waana damqaysaa dowlad ahaan in 7,800 arday dhacaan runtii waxay ahayd qalbi jab iyo waxaan la qaadan karay hadda waataan ka fikirayna waxaan rabnaa labada isbuuc gudahooda inaan tallaalno macalimiintooda macalimiinta markaan tallaalno waxay ku noqonayaan markaa shaqada waxaa kaloo dhici karta oo aan ka fikiraynaa khalaasyada aidka oo kale inay kala fogaadaan oo intay khalaasyada kale maqan yihiin mustaqbalka aidka iyo foofoorka iskuullada inay iskuul sii bilaabaan yacni dhinac kasta arrinta waan ka eegaynaa waa ka analysgaraynaynaa waana noo muuqata in la ilaaliyo ardayda in mustaqbalkooda mustaqbalkii ardayda la ilaalinayo iyo haddana waxaan ilaalinaynaa mustaqbalkii shacabku inay dhintaan ka labadaa dhexdooda between heart and rock waxaan ku jirnaa dhagax iyo dhadhaab dhexdooda ku jirna ilaa inta hadda ee shaqada ku jiray dowladduna shaqadeeda wada dowladdu waxay wadataa kiiskii badda inay dowladdu haddii la oran lahaa dowladdu yay shaqayn maanta ayaa badda inoogu maqnaan lahaa haddii la oran lahaa dowladdu yay shaqayn sida dadka isbahaysiga doorashadiidka ee raba ilaahay dowladdu yay shaqayn yaa abaaraha u gurmanaya haddii la yiraahdo dowladdu yay shaqayn yaa inoo qabanayo security iyo amniga iyo waxaan maalmaha haddii aynu nidhaahno dowladdu yay shaqayn madaxweynuhu yuu shaqayn iyo salariga askariga iyo shaqaalaha ogol inuu hal bilbu bilaabashaar noqdaa waa kuma waxaas oo dhan
هي حكومات وتاجر تاعي هنا الكشف اللي صوب on the other hand شقدي دورشنا اللي هو تاجر بس كم واحد نان كران إن أنا أدور درتوا أفكوي يعيلش بيها أما بلع هذا أدور درتوا عيدا أمني قصوا هذي الله صوش إن أمني بخطر يعني يو إن دورشلا وح الله وح سكت علي أمني قد دورشلا وقذب وقوم يمسك دورشلا أمني قد ما شو خطر كيه الناشا الوزير وخطر كيه هاي هذا صوب اسمعي مثلا واحد شوقة شباب بقى شوقته كذا قال له مثلا واحد شوقته في دودي وأدوجين يخدع عي أيوة الصبح كلية أبين تتكلم كلها هي عروتها واحد بقول له الله خطر يود بأشرة وحنا أنا سلا يا حي تولد شغلي له هذا شغلي له ده تمام بقول أن جار الدمار حتى رشين ودكتي كرين كور وزير أيضا وتي اللي جي وتي وفود وزير هذا يتقال خليك محمد ديريا كسر الله بطي واحد اللي جي ودي جو جاي تبع بورا تكتب على تبي لكن شعب كصومالي هذا ولا وديك وقاسي في العرس كقسمية يسدع يقولنا حي واحد حسوس تاني اسمه هيسيو يوم بدوي دل كان قد لي حرمة بدن يا كرامة بدن ما نفعل برحة وياش دل كان حي مدين يعني ستيج كم قصة هي ولا كم مرة قشة أنا عدى ولا قشة هي أنا عبد الحسين ولا قشة مدحويني مدين هي هراء ماموس ليار لكن مرحبنا إن سبايس يدور شديد عن كل حرب مرحبنا إن كل حرب بل لا يعيا أي مرحبا كل مرحبا مرحبا يا ظهري إلا قفر كيس أي فريستان من الله احترامه وزير كيس ترى ساسا منا ومستقبل كيس هو مبنى وزير وزير أنا أرك إياه وحان نوع طمعني مدحوين ياشا ستيديو ثلاثة ما يجاك عن طواي طرشدي أمني سياسي سبب أتمرك يعني way joogaan stadiyadka stadiyadka hadaan ka yimid madaxweynaha shabeelle ali guddoolaw hadaan ka yimid waxaarkay in dalka doorasho ka dhacdo oo sugaya amniga oo ka fikirayo ali guddoolaw ka shaqeynayay fatahaadaha guga soo socda ayuu hadda ka shaqeynayay waxaan rabnaa madaxweynaha state oo ka shaqeynayo dalka wasiir wa shabeelle tv ee dawladdu intii gobolka gedo ciidamo geyn lahayd soo kama haboonayn in gobolada bay iyo bakool iyo xudurriyo oo intaas oo sano go'doonsan in ciidamo loo dad gureeyo si amaanka ay u sugaan gedo mataqaabta dalka Soomaaliya thank you very much